السلام عليكم كسو دو هذا برنامج كيني قصوين كنولو شعاء نين إيحاس كيسا أيا مركي مدكوي طوان سنضوت أه قور كوذي وكسو وريغي أيا وحو أورد الشي المهو ذي أقوه الرييي وويل أها وحين أها ينماني إسجعل ويل كوورد الشي نوحو أها تفاحي اندوهو ذا أي كدوك سنايين معالين معلمها كميد أه أيا ويل كوذي ولبجر قاري أيا أبيهس وحو أركي دالكو جرت شرابو وأكتا على ويل كيسا أفكان كفرم وحونا كدها سنايش قضا وحونا أشيغ حاس كيسا إني أفكا كحرتو maajada korkeedana saarto hooyadii oo jikada aad ugu mashquulsanayd iyadana way iska hilmaamtay waxaan arkay wiilkii yaraay oo qabsaday oo nacabay waxayna ahayd sharoobo dadka waaweyn loogu tala galay aroortan qatar ku ah ilmihii yaraa ayaa dhulka ku dhacay hooyadiis ayaa kula carartay isbitaalka halkaas ayuuna ku geeriyooday hooyadii ayaa aad u argagaxday waxayna aad uga naxsanayd sida ay ninkeeda u wajahi doonto maadaama ay arrinta sharoobada sahlatay aabihii oo walbahaarsan marka uu yimid isbitaalka oo na arkay meedka ilmihiisa oo sanadaha badan sugayay wuxuu eegay xaaskiisii ilmo ayaa wajigeedii qarisay wuxuuna ku yiri waan ku jecelahay gacaliso samari iimaan allah naga siiyo falcelinta ninka ee filanwaayga ah waa dabeecad ku dhisan garasho qadarta alleh sabar deganaan iyo fahan nolosha ah inkastoo ay xanuun badnayd sida ay wax u dhaceen haddana ilmaha waa uu dhintay marnaba dib looma soo celin karo wax natiijana ka dhalan mayso inuu cillad iyo qalad u yeelo hooyada iyaduba way weyday ilmaheedii waxayna xilligaas u baahneyd waa tacsi iyo naxariis taasina waa waxa uu sameeyey ninka mararka qaar waxaan waqti badan ku luminaa yaa mas-uuliyadda iyo eedda iska leh hadday ahaan lahaayeen xiriir lamaane mid shaqo ama dad aan naqaan haddaba miyaysan ahayn wax aad u fudud inaan cafinno kuwa aan jecelnahay ee inagu qaldamaa ogsoonow wax kasta sabab ayay ku dhacaan noloshuna way gaaban tahay ku qanacsanaa waxa aad haysato sharaysan xanuun silac iyo saxariir badina sabarka cafina dadka xil iska saar mas-uuliyaddaada iskana tuur xaasidnimada xinka maseerka iyo nacaybka kolkaa waxaad ogaanaysaa in xaaladuhu xaqiiqdii u cuslan sida aad markii hore moodaysay.